السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دو دي أشقي مهبدا كونسر دو دا برامش عيارها ورارك سوحن ما كم كل ما ذي هبين كهالا عياري كوب كي كلدونا هوريالي دقارات دي ربايا نفير دونا يكو عيار دونا sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka tranisfeerka kama marna fadlo dadka cusub janaalka noo sab scrib gare lagshire comenty kama marno waad kuma hadsantihien sida wanaaga ku dhahan aada mar walbo nala socotaan haddii aynu ka horumarno gudaha ingiriiska koobka f a kaabka ayaa habeenka halaal la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa afar gooliya eber kooxda priston north indy kaga adkaatay garoonkeeda staphon bridge xili kooxda kubadda cagta ee chelsea qeybtii hore ciyaarta lagu adkeeyey qaybtii dambe ayayna buluis ciyaartooydooda inta ugu badan ee shaxda koowaad kusoo bilowdeen ayeyna soo geliyeen ciyaartaasi waxbay ka bedeleen armaanjo barooqa konton iyo siddeed daqiiqo asiga ayaa shabaqa gaali gool ayuuna dhaliyey micnaha goolka asiga ayaaba furayba dhanka kale tiyaaga zilva ayaa lixdan iyo lix daqiiqooo shabaqa gaariy kubad madax ah starlin ayaa kubad firkiig ah shabaqa dhex dhigay xceereedkaani waa laba kubad firkiig ayuu sii maraya rahiim starlin anzo fernantis ayaana soo gabagabeeyay ciyaarta oo afar gooli eber ka dhigay bluuc waxay ka dhigan tahay inay usoo gudubta wareega xiga saddex kulanoo is xigta ayeyna markaana badineysa kooxda kubadda cagta jalsi dhammaan tartamado idin taasina waxay ka dhigan tahay kooxda kubada cagta jalsea inay si tartiib tartiib ah ee usoo fiicnaaneysa marka baluuc guushaasi muhiimka ah ayeyna habeenkii xaly ahaa ka gaareen koobka fa kaabka waxayna suga doonaan kooxihii ay ku aadi doonaan laakiin intau badan kooxo badan ayaan iskaga haray marka jelsi guushaasi ayaana habeenkii xale aha gaartay dhankalaha kareebin kooxda kubadda cagta reaal madrid ayaa iyadana koobka boqorka ee ciyaareysa habeenkii xale ahaa ddex gool ayayna ku adkaatay iyadoo awe ah jayslo ibrahimo dias iyo rodrigio ayaana shabaqa gaareen saddexdaasi kooxda kubadda cagta jelosi ee andeha reaal madrid guushaasi ayayna gaareen xitaa waxaala arkynin asiguu ciyaaraya miisiga turkiga marka madrid iyadana gooshaasi ayay gaartay dhan kale inter miland ayaa iyadana horyaalka zeraeeda ciyaareysa laba gool iyo hal ayeyna verona ama halis verona kaga adkaatay xili inter xitaa lagu adkeyn rabay xilliga dhimashada ayaana badbaadiyay xidiga david fretesia ka hor int uusan gool ku bilaaban lotaro martin daqiiqo daqiiqo ayaana laga soo bareejeeyay laakin ayna inter guus e ka gaarin kooxda kubada cagta ee h guusaasi ada sandhibcood kaga hogaamineyso kooxda kubada cagta yuventus oo maanta ciyaardoonto marka inter milan waa sii cararaysa waxayna dooneysa horyaalkani inay ku guuleysato xil ciyaareedkan marka gushaasi ayna inter mila gaarta dhibcood aynalen sadexna yuventus ayaana leh kulamada maanta la ciyaari doono haddii anu dulmarno kulmo dhowr ayaa la ciyaari doonaa waxayna ka bilaabi doonaa gudaha ingiriiska mancity halisvilitown tsac ayay soo geli doonaan lkooxa waaweyn ayaan eegi doona arsenal liveroola sa bar ciyaarta loofstdon ay noqondoontakoobka fkaaba dhankan iyo sbain barcelona ayaana ciyaari doonta san sac aya iyadana soo geli doontaa halka italian zeraeda a jirto kulmo adag oo aadweyn ian inbol ayla ciyaar doontaasa برنابولين قيب أي كتا عيارها السلازي وعيار دونتا يا وعيار دونتا هل كان اي يا ترانت كلون ألك إيه وضع عيار دونالد بان كان اي فرانسيس baris san germani cop de franca ay la ciyaari doontarn coobdalar ayaa jir klii zeereeda ayaa la ciyaaraya horyaal moog inta kale koa maag ayaanala ciyaulmadaawikusoo ko banaamijya dambeay maqlioon haddii ana sii fiirino wararka ama sheekooyinka ugu dambeey dhanka sportska mrushi bacetina ayaa ka hadley ciyaarta kadib kooxda kubadda cagta jelsi guushi ay gaareen w

sidarmsoo daaadhan kale macaliod kubadda cagta barcelna avi ayaa xaqiijiyay dhaawaca soo gaaray joy oeo wuxuu leyy ota dhaawac halismaahan ninkaani waxaana laga yaaba inuu qayb ka noqdo kulanka suber kaabka hadii uusoo fiicnaadona qayb ayuuna ka noqondoonaa lakiin wuldhaaac halismsidoo kale wka hadlay rgrortiskiisjn ayuu dhacaya waxaa rabnaa inuu sii jooga halkaanheshiis saxiixo ninkaani mar hore ayaaba oga ayuna leyaanica inuu yahay wuxuuna garanayaa xaalada ama kooxda kubadda cagta ee barcelona marka waa ciyaaryahan aad loo dhaleeceeyo laakiin had iyo jeer wuxuu bixiyaa waxyaabaha ugu fiican ayuuna lieyiha marka shaavi inuu sii cishto ayuuna xidibkiisa doonayaa sida romano soo daabacayo dhan kale macalinka kooxda kubadda cagtee manchester city beeb guardiola ayaana ku booriyey in loo dulqaato kivin dobrona oo inuu soo laaban doonaa sigoo tam ah hala dulqaato ayuuna leeyay xidiga manchester city ayaana isku diyaarinayo markaan inuu soo kabto ama soo laabasho cajiib ah ou sameeya kadib muddo dheer ah oo garoomada ku maqnaa ku dhowaad shan bilood ayuuna maqnaa oo dhaabaca lis ah dhanka muruqa ah uu kasoo gaaray marka beeb wuxuu leya xidigeena waa soo laabtay si fiican ayuu usoo laabanayaye bal hala dulqaato ayuuna leeyy sida daily meil ay soo warinayso dhanka trnser an warar xiise leh ayaa jira oo ku aadan jonder henderson jondon henderson ninkani wuxuu doonayaa gudaha sacuudi carabia inuuiskaga soo tago waxaalaleeyahay ninkaanibtamaiaaabtiisagudahascudi a ku tageen ina ahayd mid qalad ah waxaanala seegnikniinu degeysadoono dalaabyada kasoo gaari doono kooxaha qaarada yurub wuxuuna diyaar uyahaygudaha sacuudi carabia ka qaadinuu iskaga soo tago gudaha sacuudi carabia ayuuna doonaya iyadoo san kooxood oo xiise u qabto sida ecast rpoo kooxda kubadda cagta ee kooxo fara badan ayaa qaybka ah oo xidigani badigoob a ugu jiraan marka waxaa la sheegayaa hadda kooxda kubadda cagta jels ayaaba tartank qaybka awaxanaleeyaa e waxaalaga yaaba ina xidigani u dhaqaaqaan taasoo ah in ay sii kordhinay suurtagelnimad ah galgar in uu iskaga tago bihani jan markaeayaa kooxdhaddala sheegay in nrssi lacagyar a ku qaadato a u buuxiso bosishinka goral gargar maxaaylele ayaa qaban kara galgar aydoon inaku qamaartamaan lacaga fara badan ka bixiyaan marka handersonn oo la heli kara inay soo qaataan ay jel doonayaan laakin kooxo fara badan ayaana qaybka ah heshiisyadaas xidigaa lierpoo iu ku laabto newca kooxo farabadan ayaana xidigan badigoob e ugu jiraan sida futball london dasan ay soo werinayso dhan kale manchester nited ayaa xiisena saxiixa ciyaaryanka qad ka dhexe kooxda crystal balac macel olio oo abaaaatanjira waxay xitaa diyaar u taha manchester united heshiiskan inay qayb ka dhigto ron mbiak oo aaatanjira ama heshiis isdhaabsi ayena ku sameyn doonaan marka manchester qorsho kasta kusoo qaadana oliso waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaa badan inay soo qaataan omiak ayna ku wareejina kooxdiisii hore rystaaasida shabakada sta ay soo werinayso dhan kale wah markaan inay sugato ilaa hagaaga dambe waxayna dooneysaa siddeed i labaatan jirka kadka dhexe byer mugin jo showkemig inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe waxaynau arkaan mid qadkooda dhexe ku xalin karaan xagaaga dambe wuxuuna la sheegayaa inu qiimiis xataa hoos u u dhici karo xidiga logu magacaabojo skmig marka machestercity waxay doonsa xidigaan xagaaga dambe sida gacanta ugusoo dhigileh damirr ayaana soo warinayso dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta barceloshavi wuxuu doonayaa in loosoo gacangeliyo alex karshi u ciyaara kooxda kubadda cagta jerona bisha janaay ayuu doonaya qadkaana dhexeu cadalo k dhigox inkastoo dhaqaal xumo iska haysato kooxda kubadda cagta barcelona haddana wuxuu sheegayaa in xiddiggaan doonaya sida loogu soo gacangelin lahaa kooxdiisa sida vajiges ee soo daawiciiso dhan kale kooxda kubadda cagta liverpool ayaa lagu soo waramaya markaanayna xiiseenaa saxiixa xidigga kooxda kubadda cagta lindes united ninka loogu magacaabo croncenso samivild xagaagan ayayna dooneysa kooxda kubadda cagta liverpool inay soo qaadato xili kooxaha stomvilland newcastle iyagana qeyb ay ka yihiin inay lasoo sixdaan xidigaani garabkaga ciyaara kooxda ledis united waxaana la sheegayaa in qiimihiis lagu burburin karo ilaa labaatan dhibic shan milyan marka liferpool xidigaani ayay dooneysa siday gacanta ugu soo dhigilay sida gool ay soo warinayso dankal united ayaa lagu soo waramaya markaan inay go'aanso doonto in ay gebi ahaanba ay ka saarto xidigaha lagu magacaabo johndon sajo iyo mason greenwood xagaaga dambe manchister ma dooneys inay sii ceshtaan waxay doonaysa isbedel cusub inay ku sameeyaan marka labadaan ciyaaryahan midna hadda amaaha wa ku qaadans kooxda kubada cagt rusi domod midna amah wuuu ku jooga kooxda ktv xagaaga dambe waxay doonan isbedel ina ku sameyn xidigasnubann ee daaqada ka saar xitaa waxaad sii daba socto kasamero in macster nited doons gebianb i ka tqolosirji ninkaan diyaarma usan u ahayn macster mark saixsamnsoo qaadto marar badan anaa qaldam meerna albaabka inuu ka bixi doona ayayna u badan tahay oo ninka sirjim ayaana ku qanacsanen kooxdiisa sida tasan ay soo werinayso danka wolvis ayaa wax ka weydiisay liverpool sidee amaha lagu sii lahay xidiga fabiam viere laakiin liverpool waxay diyaar o taha haddii koox xidigani boss joogta snes in ay sii doonto laakiin haddii taas ay dhicweysa liverpool waxay dooneysa xidiggeeda in ay sii haystaan ugu dambeyn haddi aanirinoarteta ayaana la leeyahay inaysan u badnayn inuu dib uu soo celiyo xiddiga tirni oo lix labaatan jir amaha kula joogo real socited kadib dhaabac dambeed badix oo arteta ilaa hadd uusan haynin marka xiddigan xitaa ma doonaya inuu arsenal ku soo laabto si cad ayuunaugu sheegay amaahdiisa inuu dhammaysan doono intaa ayaan kusoo koobeynaa wixii kusoo kordha barnaamishyadina dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaikum waraxmatullahi wabaraka